bilowgii curashada dowladda haatan jirta ayaa waxaa dalka ka jiray xaalad abaar oo aad u daran taasi oo saameyn xoog leh ku lahayd nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadiisii kadib waxaa xaaladihii uu wajahay ka mid ahaa sidii dalka looga samata bixin lahaa abaartaasi iyo in la hirgeliyo siyaasad looga gaashaamanayo inaysan abaartaas la mid ah dalka soo marin. inaan abaar la qaybsado oo abaartan ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeeda wadata inuu ilaahay naga dulqaado. labada wasiir muddo bil gudaheeda 2 jeer ku soo noqdeen. taas waxay caddaynaysaa inaan idinla xanuunsannahay oo aan doonayno runtii abaarahan soo noqnoqonaya inaan xal helno. kasukow in dalka loogu gurmado abaartii jirta ayaa waxaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kow ka ahaa in la soo nooleeyo wax soo saarka dalka, iyadoona taasi loo marayo in la dhiirigeliyo wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed. tallaabadaasi ayaa waxa uu madaxweynuhu u arkayay inay furo u tahay xalka abaaro kale oo dalka ku soo noqnoqda. wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fulinayso siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay qaatay tallaabo lagu dhiirigelinayo beeralayda Soomaaliyeed si ay wax soo saar u sameeyaan. tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidoo ku cad barnaamijkiisii dalka uu ku hogaaminayo qodobka 3 oo ah in kor loo qaado daryeelka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, gaajada iyo faqriga hoos loo dhigo, iyo barnaamijka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxaan heshiis rasmi ah la galay hay'adda WFP in waxyaabaha ka soo go'a Soomaaliya ay beeralaydeenu soo saarto aan dibadda laga keeni karin. heshiiska waxaa ka dhashay muddo 3 bilood gudahooda in WFP ay iibsatay 7,000 oo metrik tan oo galley ah. beeralayda Soomaalida toos uga iibsatay taasoo u dhiganta lacag ka badan $3 milyan oo toos u gashay beeralayda aan iyagu ay toos ugu wada gateen. haddana waxaan wadnaa in la balaariyo deegaamada laga iibsanayana la balaariyo, cadadka raashinka la iibsanaya la balaariyo, nooca la iibsanaya la balaariyo. hadda haday galley tahay masagada lagu soo daro, digirta lagu soo daro, saas loo wado dilcaydmo. qorshahan lagu joojinayo raashinka dibadda laga keeni jiray oo lagu dhiirigelinayo beeralayda waxa ay ka dhigan tahay inay meel martay siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku aadanayd in dadkeennu ay yeeshaan wax soo saar mug leh. wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya waa wasaarad aad u ballaaran runtii. waxay leedahay mandate ama shaqooyin aad culus baa u yaala. shaqooyinka waxaa kow ka ah in dadka Soomaaliyeed laga saaro gaajada ama ay gaaraan waxa loo yaqaano food security. beeraha Soomaaliya markaan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa 8.9 milyan oo hektar oo dhul la beeri karaa. waxaan ka hadlaynaa 3 webi, Shabeelle, Jubba iyo Daawa oo dhererkooda dhulka ay daboolayaan uu dhan yahay 2,300 kilomitir. waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya inay ahayd waddanka koowaad ee dhoofiya mooska Afrika wixii ka horreeyay 91. waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya inay tahay waddanka 7aad ee hadda aan xilliga aanu joogno sisinta adduunka dhoofiya soo saara. waxaan ognahay Soomaaliya inay leedahay cimilo aad u wanaagsan iyo ciid wanaagsan oo awood u siin karta inay soo saarto nooc kasta oo beera ah. 4 qodob ayaa ugu waaweyn waxyaabaha wasaaradda beeraha xaqiijinayso. kow waxaa ka ah in la dhiso human resources ama dadka ka shaqeynaya mashaariicda iyo shaqooyinka wasaaradda in iyaga horta la dhiso. qaabka loo dhisay waxa weeye in lagu soo kordhiyo wasaaraddii dad aqoon leh, khubaro ah, kuwii hore u joogay la tababaro. wasaaradda beeraha waxay ku guuleysatay inay heshiis rasmi ah la gasho hay'adda horumarinta dibadda ee Turkiga. heshiiskaas oo ah in la dayactiro biyo-xireenkii Jowhar oo runtii haddii biyo-xireenkaas aan ku guuleysano uu noqon doono biyo-xireenka ugu weyn Soomaaliya oo ahaana kaydka biyaha ee xawaale. kaydkaasi wuxuu kaydin karaa kayd aad iyo aad u ballaaran
wuxuu suurto gelinayaa webigu sanadka oo dhan biyihiisu inay joogto ahaadaan beeraleyda biyaha joogto ah ka helaan maadaama biyihii xoogga markii la hayo lagu keediyey kaydka hadhowna loogu shubi doono webiga marka webigu yareeyo waxaan dhawaan ku rajo weynahay beeca internationalka ama global purchase waxa la yiraahdo oo WFP ka iibsato wadamada adduunka oo dhan ee Soomaaliya markii ugu horeysay ay gali doonto oo abuur ama production ama dalag wax soo saar Soomaaliya laga iibsaday in dibadda loo dhoofin doono oo WFP ay u dhoofsan doonto dibadda inaan gali doono ayaan rajaynaynaa dhawaan kadib markaan ku guuleysanay 7,000 metric ton oo galleyda oo ah standardka ama tayada bariga Afrika ay ka rabeen hay'addu u dejisay inaan buuxinay ku guuleysanay waxa wasaaraddu ku guuleysatay inaan heshiisyo iskaashi aan la galno wasaaradaha beeraha Masar, Suudaan iyo Turkiga kulligood waxaan ku heshiinay in wasaaradda laga kaba dhinaca khibradda dhinaca tababarada iyo dhinaca fulinta mashaariic waxaan ogtihiin media hore aan u gelinay heshiiska dawladda wasaaradda beeraha Masar la galay wuxuu sheegayaa in annaga iyo Masar aan la sameeyno beer tijaabo ah ama waxa loo yaqaan model farm waxaan kaloo wasaaraddu ku guuleysatay annagoo la kaashanayna dawladda in wax soo saarkeena soo baxa loo helo suuqyada dibadda ah waxa la socotaan dawladda Turkiga in heshiis la galnay waxyaalaha beeraha ka soo baxay kow sida mooska sisinta iyo liinta in dalka Turkiga lagu geeyo macaamilo khaas oo xagga canshuuraha loo sameeyo hay'adda way socotaa waxaan rajaynaynaa in tijaabooyinka u horeeyay liinta iyo mooska labadaba in la diray iyo sisinta saddexdaba kadibna inay si xoog leh runtii loo bilaabi doono ayaan rajaynaynaa haddana tijaabooyinka u horeeyay waa la diray aad iyo aad baan looga soo dhaweeyay suuqyada ay u tagay waxaan ku kalsoonahay markaan eego runtii niyadda iyo dadku sida ay moralka ugu hayaan beeraleyda Soomaaliya maanta meel kastoo ka mid ah beeraha laga beerayaa gobollada aan horay beeraha caan ugu ahaan jiray wax laga beeri jirin ayaa maanta wax kastoo ka bixi jiray dhulka wiyada laga beerayaa gobollada dhexe gobollada bariga gobollada waqooyiga gobollada koonfurta meel kastoo Soomaaliya maanta waxa ka jira kacaan tacabka ah waxaan u bixinay kacaanka tacabka ayaa socda dawladdu waxa doorkeedu yahay inaan dadka hagno inaan u fududeyno waxay u baahan yihiin inaan maalgelin u raadino inaan mashaariic u raadino iyo inaan iyaga isku xirno si khibraddu u kala faa'iideystaan laakiin runtii waxaan noo muuqata rajo aad iyo aad u weyn dadkeena inuu soo jeestay tacab beero in loo soo jeestay wasaaraddu waxay u taagan tahay in dhiirigeliso oo ay la shaqeyso aad u mahadsantihiin